kuxigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Jamaal Jaama Xaamud oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in shacabka reer Soomaaliland aanay qaadi karin cashuur ay wasaaradda maaliyaddu ku soo rogtay lambarada cusub ee loogu talagalay inay qaataan gaadiidka Soomaaliland isagoo fariin u diray wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo xukuumadda waxa uu tilmaamay innagoo ay ku jirno sixir barar dhaqaale burbur aan la daalaa dhacayno in ninkii gaarigiisa cashuurtay ee maalintii dhawto lacagta laga qaaday haddana la yiraahdo maanta lixdan bix de wax qofu kari karo maaha shacabku ma kari karaan in loo turo shacabka oo shacabka loo turo weeye waa ku raacsanahay in la bedelo lambarada oo la yiraahdo xal dhex geliyo si aanu lambarku maalin walba gaariga marka aanu u qiimo biilin waa ku raacsanahay laakiin ninkii cashuurtay shalay cashuurtay in la yiraahdo 600 bix ma qaadi karo wasiirku soo qoray maaliyadda inay soo marto sharciga la soo mariyo baarlamaanka soo maray way ahayd shacabka dad waxa ka wakiila baarlamaanka baarlamaanku inay isla eegaan oo ka fadhiistaan oo isla soo eegaan bay ahayd laakiin in laynu ku soo dhex turo la yiraahdo gaarigii shalay bixiyey lacagta bixiyey maantana ha bixiyo oo 6 bilood gudahood ha ku bixiyo oo 600 ha bixiyo arrintaasi waa arrin aad la yaabo leh haamihin baa taagan haamaha in ganacsataa waday rag wanaagsan oo odayaal ay ahaayeen in loo yeedho oo la wada hadlo oo miiska korkiisa lagu wada hadlo oo wax la isweydiiyo baa fiicnayd laakiin dusha warqad la iska keeno ma hadda waxa lagu farayaa ma waa in la soo yimaadaa laga wada hadlaa wax la isku tusaa faraha wax la isku tusaa waxaynu ku soo caalamaalay halkaa ku soo gaadhnay Soomaaliland haddii taa wasu tanaasul Jamaal Jaama Xaamud kuxigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani dhanka kale wuxuu ka hadlay dacwada taliska ciidamada booliska Soomaaliland ka gudbiyeen horgeyska Foora ee ka soo baxa magaalada Hargeysa isagoo ka hadlayna wuxuu yiri matala Foora shalay hadlay boolisku la hadlay haddaan la isu dhaleelin oo wax la isu sheegin wax ma hagaagaan in la isu dhaleelo oo wax la isu sheego oo wax la toosiyo weeye boolisku waa run waa ku seexanaa waa booliskeennii laakiin booliskii wax yaqiinay waa gaboobeen rag gaboobay noqdeen laakiin rag hadda mar inay wax ka bartaan oo iyagu wax baraan oo wax la baro oo iyagu soo saaraan weeye laakiin marka la yiraahdo waxba xun booliska waxba ka xun waxba inaga xun in la yiraahdo maxkamad baa lagu geynayaa ama waxa lagu geynayaa xeeraalinta lagu geynayaa Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.